maxaad kala socotaa gabadha caddaanka ah ee sheegtay in lagu kufsaday gudaha Soomaaliland warbixin iyo wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira ayaan saaxiibayaal idin haya sida dad badani ay ka warhayaan waxaa jiray warar hore u soo baxay kuwaasi oo lagu eedeynayay maamulaha iyo mulkiilaha shirkadda la yiraahdo Asli Meydi Barkhad Jibriil Xasan inuu wax istamarin iyo musuqmaasuq uu ku sameeyay dabadeedna telefishin ka socda ama warbaahin ka socota waddanka Mareykanka oo la yiraahdo Vice News ayaa waxay sii daysay documentary balse inta aanu documentary-gani ina soo gaarin kaasoo dhowaan la baahiyay waxa baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay Barkhad Jibriil iyo Barkhad Xasan oo isagu markaasi warbaahinta la hadlay telefishinada Soomaalida isla markaana sheegay in dadkaasi ay ahaayeen kooxo doonayay inay ka dambeeyay falal isaga la doonayay in lagu khaarajiyo macluumaadyadaasoo kale ayaa soo baxay isla markaana warbaahinta oo dhan bay si aad ugu faafeen marka Vice News warbaahinta la yiraahdo ayaa waxay baahisay documentary film ay kaga warramiso arrintaasi waan doonayay balcaawe inaan isaga laftiisii idinla wadaago ilaa imika waxaa bartay YouTube-ka ka daawaday dad tiradoodu ay gaarayso 129,000 oo qof dad tiradoodu ay ka badan tahay ayaa ka daawaday barta YouTube-ka waxaana xusid mudan in dadka badankiisa aanay suurtagal ahayn in documentary-gaasi ay wada daawadaan maxaa yeelay location-ka ayaa laga xiray marka la joogo gudaha Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika marka la joogo location-ka laga xiray darteed ayaanay dad badan suurtagal ugu ahayn inay daawadaan ama documentary-gaasi wada arkaan balse marka hore intaanan u gudagelin waxa uu documentary-gan oo soconaya 3-4 daqiiqo iyo 22 ilbiriqsi soconaya isla markaana ka waramaya warbaahintaasi booqashada ay ku tirmi gudaha Soomaaliland bal marka hore inaad ila aragtaan isaga laftiisii oo aan halkani idinku soo gudbiyo saaxiibayaal. Frankincense is your best bet. As all of you know, when we go in to a place like Somalia, or like Somaliland, we want to get back. We always do this, right? I realized that we had a really serious problem with unsustainable practices. We were ethical. We try our best, you know? Sometimes it doesn't work, sometimes it works. The essential oils business in the US is absolutely massive. And the focus very often with the businesses in the United States is how it's taken and bought from a sustainable supply chain. All this chaos is going on, and that it seems to be pretty well known that this is a bad situation, and yet it just continues. waa hagaag saaxiibayaal maadaama khadka internetka laftiisu aanu si fiican u shaqeynin maxaa yeelay xayeysiisada soo dhex galgalaya iyo barta YouTube-ka lafteeda oo aan halkan bal horta marka hore documentary-gaas waxay ku saabsanaa waxaan rajaynayaa in badankiina aad wada fahamteen inside the wellness industry's controversial supply chain ayaa loo bixiyay documentary-ga waxaa uu ku jiraa barta Vice News marka waxay ku wareysteen dad iyagu gobolka Sanaag gaar ahaan meelaha beeyada iyo fooxa iyo laga soo saaro oo ay kaga wareysanayeen bal sida ay wax u dhaceen marka dadkaas waxay u sheegeen in mararka qaarkood aan lacagba la siin jirin oo lacagihii ay ku heshiyeen aan haba yaraatee la siin jirin bay sheegeen waxa kale oo sheegeen sida ay filayeen inaanu kambanigaasi ula shaqeynin iyadoo shirkad company weyn oo saliida iyo amurahaasi ka shaqeeyo waddanka Mareykanka ah kaasi oo la sheegayay inuu kugu waaweynay balaayinka dollar ka sameeya saliida iyo waxyaabaha la xiriira in lacago $100 oo kale lagaga soo iibsaday dabadeedna iyaga $3 oo kale iyo $5 iyo $8 oo kale lagaga siisanay iskuullo markaa waxay ku soo dareen ay kambanigaasi u sheegayo inay dadka wax ku celiyaan gaar ahaan deegaanada Soomaaliland iyo Jabuuti iyo Itoobiya deegaanadaasoo kale in ay iskuullo ka dhiseen oo ay cisbitaalo ka sameeyeen oo ay wax ka qabteen
kuwa suay television kan ama warbaahinta Vice News ay sheegtay in aanu waxba ka jirin isla markaana ay deegaanada laftoodii ay gabadha wariyaha ah soo marayso marka dambe waxa ay si faahfaahsan u soo qaadanaysa iyada oo ka warramaysa inay la hadashay mulkiilaha kambaniga Aslamiidi dabadeedna taleefanka oo kale uu ka qaban waayay markii hore dabadeedna markii ay wada hadleen dabadeedna kamaradiisi in loogu soo galaado hoteelka oo kale oo gudaha u soo galo isaguna uu kamaradiisa duubanayay marka dambe waxa ay ku eedeynayaan in gabad iyadu markaasi PhD ka diyaarinaysay beeyada iyo macluumaadyada la xiriira in markaasi ay faldhex maray falkaasu iyadu ku tilmaamtay inuu ahaa kofsi isla markaana ay sheegtay inaanay gudaha Soomaaliland iyo meel kale oo ay kaga dacweysay aanay jirin balse markii ay waddanka Mareykanka ku noqotay kambanigii ay u shaqeynaysay ay ku wargelisay in ninkaasi sida uu sheegay uu kofsaday isla markaana kambanigii ay u shaqeynaysay iyo hawshii ay iska sii socotay sideedii hore si ahayd oo aan waxba laga qabano saaso kale hadalku u dhigayso marka waxa qaabka ay u dhigayaan oo kale waxay tageen magaalada Boosaaso documentary-gaas oo ay dadku aad u daneeyeen nuxurkiisu waxa uu ku soo koobmayaa in ay leeyihiin waxa way dadka soo saara beeyada iyo fooxa iyo waxyaabaha noocaas oo dhan si cadaaladi ku jirto wanaagsan loolama dhaqmo isla markaasina dadkaasi khasaare iyo dhibaato ay ku qabaan waxaana xusid mudan in inta documentary-ga 3-4 minuti uu socdo ay sidoo kale soo qaadanayaan muuqaaladii telefishinada iyo wariyaashii uu warramayey iyo eedeymihii kala duwanaa ee uu ganacsadahaasi u jeedinayay sidoo kale chief caaqil baa ku jira isaguna tilmaamayo oo sheegaya in dadka deegaanka laftoodu isagu ka midka yahay waa iskuul aan loo dhisin oo aan waxba loo qabano emailo iyo qoraallo ay isdhaafsadeen kambanigaasi ayaa meesha lagu soo bandhigayaa wixii haddii la yiraahdo macluumaadyada intaa ka faafsana marar kale ayaan gadaal idinka soo sheegi doonaa laakiinse waxaa xusid mudan xusuusnaataan in documentary-ga la baahiyey maanta maahe 2-koor oo ku beegan ilaa 8-kii bishan juun ee aynu ku guda jirno ee maanta ahayd 30-ka haddii la yidhaahdo goor dhow afrikada bari ama geeska afrika isku bedeli doonta 2-kii iyo 10-kii abinimo markaasi noqon doonta bisha cusub haddii